وحلي وحاه بليري بلانكو هنقاتشي هانتي وحان تليا مرتبي امرادو هضن لهي جيرتي وهاجاك داود يال قلبته waxaan isla joognaa Maxamed Saleebaan Tubic Allah u naxariistay fanaankii weynaa ee runtii ummadda Soomaaliyeed wiil uu dhalay oo la yiraahdo Mahdi Maxamed Saleebaan Tubic Mahdi aad baan ugu faraxsanahay inaan saarno runtii aan galabta halkaan xaafadada aan kugu nimaadno bal Mahdiyow runtii reer Maxamed Saleebaan Tubic inta badan waayadan lama maqal ama runtii noloshooda qaar baan meelaha qaar lagu ogeyn bal sidee tahay caafimaadka ka waran astaan ku soo dhawow marka hore wallaahi aad baan mahadsantahay walaalkay qaali تيفي أستان أدب موجودة وأتكون هذا سنتها بقول إن مجابرتنا ارتحل كان أسجل نولنا النجا شدي أنت لقى على ذي بربك سوماليا كجيب مرة حواجة عربها سيرتها أنت جوا كسر لافتي والله ودن كي هو أمانك إن بتجريدة على هرتا وحلا ورجع ماله ما شاء الله سومالنا أدون كلام وجا ونكسنتها أما التلمام كرا أو الأوران كرا سومالنا الجديدة وقدر يرسل وأنا بتجريدة طريقة داسي حتى مرتوك أماني لسه أنت أنا الجديدة وكلام لها هرت مركا حالك بس كفي عين الحمد لله والله قال مهديو runtii reer fan baa ka soo jeeda oo runtii taariikh u leh fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed dhaxal buu aab runtii u reebay dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaan Mahdi isagu maraadkii aab uu raacay mise waa uu ka weecday bal taariikhda kala adiga wallahi walaal gacali horta waan jeclaa fanka inaan galo oo sii wado booska odayga aan buuxiyo codkaygana muxuu run ahaantii laakiin muddo aan fan ku dhex jiray muddo waa ku dhex jiray fanka waa ka soo shaqeynayay ilaa dagaalada Soomaaliya intii ka horeysay fanaan soo baxa oo heesa oon codkiisa aan fahmi karin ma jirto khibrad aan ku leeyahay marka horta fanka aaba ay diido iga reebay oo wixii fanaan ha noqon waayo fanka wax mustaqbal fanka Soomaaliyeed wax mustaqbal ma leh magac mooyaane innagana maanta dhaqaale wax maanu carreynaa marka wuxuu yiri dibidaha marka tagto ayaad iska noqon doontaa ama fanaan oo waxa kula soo bixi doontaa waayo adduunyada fanka wuxuu leeyahay qiimo heer buu leeyahay fanaanka waxa laga yaabaa fanaanka ugu liitaa waxba ahayn guri iyo gaari ayuu leeyahay khaas marka ani fanka qiimaha uu ka taagan yahay dunida waaye waxaa soo dhaweeyaa ninka artist oo kale isagana waa la mid ها marka hadda waxa jirta for example hees uu sameeyay Hadraawi oo kaga hadlayo fanka oo tilmaamayo wuxuu leeyahay heestu waa jawaab iyo su'aal wuxuu leeyahay sida haatfiya wad ama heega iyo roob ninka herarka dhaadheer dadka kala hadlayo qof walba wala heesto ugu tagay halkiisa kulli waan hubaa saawahaaga hanti maxaad u noqontaa hub maxaad ka sidataa hool maxaad ka qabataa maxaad haabanaysaa maxaad heebinaysaa hobalkii farshaxankow adduunyada hirweeye heerkeed ka joogtaa marka haddana su'aashii moogtaa wuu jawaabayaa cod ahaan inta markaa cod buu ku qaadayaa wuxuu leeyahay waxaa hoobalayri balaanku hingaaje hanti waxaan taliyaa مرتبي امرادو هضن لهي جيرتي انتو حاولت لي مرتبي امرادو هضن لهي مجيرتي وابن وحان كقات حلبور كاميري هبدعيو لوقدا هنانكيو سرقو يداي hubna waxaan ka qaataa habdhacaya luuqda hannaankii sargooyada cod ahaan muuda dhamayn karee oo ku sii wadaya hannaankii sargooyada qalab lagu hufaayo lagu haadiyaa howraarahayga dhasha lagu sabaa heelooyinkayga dadka lagu hadagaagaa dadku hadalladeeda ka dhigtaan halhays dhigtu heesaygay hanqaltaa ugu maqashaa hubunkayga yaraa lagu howlgaraa haadaan qarsoon baan ka rogaa hogaagta hooyahaalahayga gurxanka iyo reemka hore loo ogaadaa amba feeran mooye hordhac uma dudaayo hayinkayga ima gelin weli hogal da'aysa haanaydka uma qaban weligay hal curate waxaan ahay nin hodan oo hayntana ka marana wuxuu ku soo gabagabeynayaa
adduunyadu hirweeye hanti uma dudaaye halse iga dardaarana nafta haysan mayno kolquuray halowda furata hoggaanko waa sahara oo magac baa saaro hanad lama ilaawo dadkii ii hanweyno hadhow lay xasuustaa hebel la yiraahdaa mahdow runtii marka taariikhda fanka lagu laabto xasuusaha sugaantii aabba aad u fara badan yihiin runtii dhaxal runtii weyn sidaan sheegay ayuuna runtii ka tegey heeska hooyo la'aanta oo kale ayaa ka mid ah heesaha ilaa hadda runtii aan qalbiga dadka qalbi dadka ka go'in oo hooyo walba runtii loo qaado oo runtii dareen leh heeskaasi hooyo la'aanta maanta dib ma noogu qaadi karaysaa hooyo la'aanta hooyo waxay ka mid tahay heesaha Soomaaliya heesaha aadka iyo aadka yacni ugu fiican cod ahaan iyo hooyada waxay tahay in waqti walba ay mudan tahay in la ogaado waxay ka bilaabaysaa hooyo la'aanta adduunyada huwaashe habeenkama baxdeen iftiin lama helen dadku uma hayaameen dayaxeega jooga xididkood ka lulata hawe laguma gaarin hubka laguma tuuran cirkii herarka muuqdayo ruuxaad hagayso usha nimaad u hayso hidin toosan weligii ka habaabi maayo hooyo addoomuhu halkay maanta joogaan adigoo horseede intaad hanad xambaartay haaneedka siisay horadada jiqsiisay habtibaan xisaabiyo tiro lagu heleynay marka aad nin hiilo laga boqo hashiisiyo halii diran dhashaaba hooya lagu xasuustaa marka aad nin himilada hilinto sanmariyo hirmarkii la gaarana kulabaad hilaabto hagga matidiiso tararandhandhan la higsaday dhashaaba hooyo lagu xasuustaa bam markaasaa adnaana bedelaya markaa hees waxa weeyaan cod ahaan way dheertahay heesta hadda kama